waxaa sii kordhaya xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhalatay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulada dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed gobolkiisa Bokool. Caafimaad darro ka sokow waxay maanta aysan awoodin inay helaan waxay ku maareeyaan noloshooda. Caruur aad u yaryar oo u nugul cudurrada qaybahooda kala duwan ayay wataan. Dad badan ayaa ku soo barakacaya degmada oo ka kala imaanaya deegaanada kale ee gobolka, taasi oo dhibaato weyn ku ah dadkii horey ugu sugnaa degmada. Muqdisho ayay qiyaasii 300 oo kiilomitir kaga beegan tahay dhanka waqooyi galbeed, waana degmo kala xirnaansho ku jirta ku dhawaad 10 sano marka laga reebo safarada dhinaca cirka ah. Waa qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bokool. Waxay dalbanayaan gargaar bani aadanimo, waxaana dhinaca kale ay ka sheekeynayaan duruufaha xilligan ku geedaaman. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.